بسم الله الرحمن الرحيم ومعي هو عبد الله بوطان حسن كل يوم هو يعني قوي يسوق أنت ما كان الله يهمل يوم هو بقى أنت هاي حد وقت كله تسوق إن لو عبره أو لأيه سي ماركتي وحي الله هرمري أما حد بارس لو سمعيه سي وحي الله وقاده كل يوم يجي هروا دي دالين خير الله سيو إلا ينتر نسوق قارسيه دانا ده وقت كده رقبه حالي رقبه وحاوي يعني رقبه كرق كده ليري anu waxaan aaminsanahay in wax la yiraahdo munso inay jiraan oo maxaan ku raadahay ma oran karno haddaan iraahno wax walbaaba hal magac la siiyo waxa dhacaysa inay isku macna guuraan kasoo orda orodka la ordo waad aragtintaas magac buu leeyahay nin baa wuxuu ordaa 10,000 nin baa wuxuu ordaa 1,000 nin baa wuxuu ordaa 100 kulligoodna waxay wada keenaan nin waliba meel buu ku fiican yahay bilad daxba marka ninka 10,000 orda hadii la yahaado 100,000 orda waxa laga yaabaa ninka 100,000 orda kaga fiican marka nin waliba halkiisa in magac lagu siiyo laguna qadariyo mid la nacayo ama xun ma jiro mid waliba halkiisu qiimo ku leeyahay laakiin haddaan niraahno wixii oo dhan wax alla wixii la tiriyo gabay waxay la tahay macnaha ka guuraya gabay sidiisaba waxa la oran jiray waagii hore midka dheer oo 23 shaqal 21 shaqal meelaha ah oo giijsi horis leh taasaa gabay la oran jiray ninka tiriyana gabyaal oran jiray meeqa jira waxa jira guuro waxa jira shirib waxa jira geeraar waxa jira jiifto waxa jira saar waxa jira maxaan ku yiraahdaayay waad garanaysaa inta jira mid walba halkiisu qiimo ku leeyahay nin waxa jira intaba tirin kara sidoo kale de ereyga abwaan mar dhanaan ka hadalla weeyaa de abwaan sidiisaba wax xiriir la leh gabayga ma aha oo qasab ma aha qofka gabyaaga ahi inuu abwaan yahay abwaanku macno kaley leedahay abwaan waan garanaynaa abwaan kumu ahaan jiray ba sayid maxamed weligaa qof abwaan ku sheegay miyaad maqashay cali dhuux salaan carabi abwaan lama oran jirin gabyaa bay ahaayeen abwaanana way ahaayeen laakiin ereyga gabyaa bay qaateen titlka oo gabay bay tirinayeen abwaan waa wax garashada iyo miisaanka iyo caqliga la socda iyo aqoonta intaa markuu isku helo hadduu gabayna tiriyo waa abwaan gabyaa ah laakiin waxaa jiri kara abwaan aan gabyin sababta xiriirka abwaan iyo gabyaa u yeesheen dad badani inaysan ogeyn baa dhici karta wuxuu ahaa abwaanku diiwaan eclesibidiyaha waxa la yidhaahdo ama diiwaan meel yaallo oo wax laga baarto marka rif meesha uu wax ka baarayo ama wax uu kaysan yihiin baa inta badan waxay ahayd maadaama dad oraah ama oral ah aan ahayn sugaan marka ninka abwaanka ahay marka uu reference soo qaadanayo 100 sano ka hor dhacay inta badan gabay buu ka baaranayay marka wuxuu ahaa nin gabayga aqoon weyn ula xiriir nala leh lagana yaabay inuu gabyaa ah lagana yaabay inuusan gabyaaba ahayn uusan gabi jirin haddaba waa inaan dhaqankayaga wax ka fahanaa anigu muunsada waxaan u arkaa kaba soo qaad ninbaa in wax taabtaan maahan aan waxba tirin karin marka isaga wax taabtaan unbu wax tiriyaa ninna iyadoo aan cidna waxaa la hebel gabayga ii soo tiri waxaa iga soo alif ta warqad loo dhiibo wuu soo tirinayaa ninna wuxuu sameeyaa iyadoo meesha la taagan yahay buu golo ka fuul wax la yidhaahdo isla markiiba wax ku tirin karaa ninna wuxuu u baahan yahay maalmo iyo saacado inuu qaato waxaasoo dhan ma waxaan odhan karnaa kulligood hal magac miyaan waan siin karnaa ninka markii meesha la taagan yahay on the spot wax ku tirin isla meeshii iyo nin kale dhowr maalmood sugaya inuu su aada aadiyo iyo ninka iyadoo fiction iska samayn kara wax ah iyo ninka in asaga ay wax taabtaan maahane aan wax samayn karin waxay la tahay haddii isku magac la siiyo macnaha ka tegaya anugu waxaan u arkaa ninka markay wax taabtaan keliya wax tiriya ninkaas inuu muunso yahaya oo muunso wax asaga taabtay oo ula muunsooday oo la kacay inay yihiin heestaa uu tiriyey cismaan aadan askari uu magaaladii muqdisho oo la dhisay markuu arkay oo qurux badan oo uu leeyahay ma ogtihiin magaalada qaado heba nuura ma ogtihiin magaalada muqdisho inu joognaa sida maanta ay tahay markii aan maliilaco muraaqa ay qaado muunsoodayay bay leedahay marka muuso waad garanaysaano waa dhoola caddayn qofkaas wuu muusooday muusadu see bay ku timaadaa waxay ku timaadaa farxad keliya kuma timaado waa wax qalbiga ka imaanaya reflection qalbiga ka soo baxaya oo aada xusuus ku imaanaya ama ha xumaado ama ha fiicnaado waxaa laga yaabaa inta qof suxun kuu galay adoo waddo maraya markii kugu soo dhacday inaad tidhaahdo war sidau ninkaasi ii galay laakiin waxaad ku qoslaysaa qosalkaas dhoola cadaynta ah maaha mid wanaag ah waa mid ma garanaysaayey aad la xumaantiisii aad la muusoonayso
فرحات إنه يانا ودي أكلت لكن خوفك يا قلبي يساءك ووح قلبي يكسرك حيا مركب نكاسي وح قلبي يساق هذه مجال ذي أخرج بدن بركة وأي هذا الحمر ما أنت تكتو هذا ويا في عنتي مال مكان وأي ذي أو لسنانجر تو بربرسنا أركتو ما ها قلبي جاي يكسرك حيا لبعض هذا ما يشكل هذه وهذا مو صونة سامر لبعض مركب لبعض اللي نعبوه كإيمانسة لين إحمان ترى ويكتمين لين إذا كان أنا ويكتمين مركب هيسي لفتي عثمان انا اسكي الله ونحر يسدان هدد بدلنو ونرهن موقتيين مقاله ده مقدشين جوقنا سيدا ما انت اي تاي مركي ان ميلو مروغا اي قادو مون صوداي وحوي ان بو مون صوداي حدنا دول عطينيا مركي هره فرحت بي لك عضي حدنا بربرك اي دباتده جيتي اي ريفلكشن قلبي كا ايماني سيدي اهان جيتي وحوي مركي وحن قبا مون سيهن كو انو مربا واخ كسميهي إنك أستوى أنا هلك أنا تقول مين إن ما رأيت إلا قابك أيتها إنت اللي درسون أيده أو لجرنا يقابك أيتها إن وحي إن أنا اللي بعرف تصوين إن أنا مدل أنا وحى هذا الشيء يا خاصك جوان ماها ماها ما أراني يا واسح لكن ورأيي وحنا مرك الله يسوق إن كان الله يسوق بربارو بي ما نصنا يان يان لق هذا إن وح إنت جودي لو فريسي جودي صوصاري ووح أنا وسيد إلى تاع marka aan waxaan idii gabay geejisiyo hadda ka horbaan muusada mana ka hadlay ya waxaan gabay waxa weeyaan waxaan galabta tirinaayo geelar waxaan la moodaayo ee galabta tirinaayo yaan laga gudmin oo hubiya garku galana eega gabay geejisiyo horis aan la wada godleyn maaha jiiftadan la wada guuxay gaagaaban balad maaha guuro iyo shiri maaha goobili iyo saar maaha hanti gabdhaha maaha goobarbari ay joogto yaar lagu gableyn maaha guugun arureeda kuma soor lugla ma aha mid ka gaar ahayd weeye oo garaa mareen waagi ragii xeerka goynay wuxuu yiri gabay wuxuu yiri go'an iyo gadaal xiiran gabay hadal aanu keenin go'an iyo gadaal xiiran gabay hadal aanu keenin gadda muusa aan sheego sifahay ku gaar noqoto iyo waxa lagu garta aan sheego hidda soo gudbo dhaxal qof aan looba garanaynin giraan socoto luuqdeeda aan galeyn haday maagto oo galo ka fuul ma daayo gu haduu ku hawsoodo isu geeyni laba gaanuf geelaha aan soo sheegay hawl la soo gudoonaatay asagoo halkeed goobi ansa wali go'aan qaadan galad aanu filanaynin qadar ay gudoonsiisay oo galadaas u filan waayay farxad uu jilbaha to uu jilbaha goostay ilma ay ka goboolaysay ama ay garag martay diiday gabay waa iga kala maqmaqan yahay waxaan ka wadaa adigu waxa ahayd waa wax gala quluubtaada gilgulo gundhiya laabta garashada xiskiya maanka beerkii wadnaha gaara oo go'ashada xanuunkeeda gubashada xanuunkeeda ama gufacada qabowgeeda go'ashada aad muunsooto adoo garanin waxa sheegi marmar waa kalmada gaaban marna waa bad soo guurta ood goynba kari weydo marbay goynka qaaf raacin marna waa gingiban toosan ninka gooni ula guuxa ama golo ka mariyaana gabyaha iyo abwaan maahan ee gacal weeye muunsooday anigu waxaan u baxshay ninka tiriyana gacal ninka wuxuu tiriyana waxaan u baxshay muunso meesha gabyaha laga oran lahaa ninka waxaan u baxshay gacal waxaan leeyahay waa weeye waa qof gurada madaxiisu isku goysa laba laami ka gubteen guduudkii oo nal green wada daaray oo inta fooda la isgoostay wax u kala gudbaba waayey horey iyo gadaal diidan waa qof jaam noqday madax isla gasha hawshiisu oo markaa qarxay wax sii daayey marka gabayga oo jiiftadaas iyada ah oo dhammaystiran hadda wadadaanu isku aragnay iyadoo dhammaystiran oo muunsada iyo sifayaasheeda iyo waxa ay tahay iyo muunsoolaha waxaan anigu markaan baaray hayaa ilaa shan nin oo waaweyn oo soomaalida suugaanyahan oo ay taqaano oo hore oo jiray oo muunsoole maansoole ah waa maansoole laakiin wuxuu maansoolaha ku sii dheer yahay isagu waa muunsoole wuxuu leeyahay darajo gooni ah oo muunso ah oo xaaladaha taabtay waxaa la jira hal nin oo soomaali waa taqaano oo gabay aada u culus leh wuxuu tiriyay hal gabay oo keliya waxaa jira nin heer soomaali oo dhan ay taqaano oo caana tiriyey halkaa hees buu tiriyey oo xaaskii u guursan lahaa u tiriyey horena wax uma tirin dibna wax uma tirin xaaladdaasaa ka keentay
كبعدين هوليس اسك قبصد واخ كلو تابتينا ما جيران مركه واخاس ان لا بارو لا فهمي وباحنتها وما سنتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.